قدوميها كام عدا قوليس فرق ويداه مقالة الاسعانود برافسور اسماعيل اسكر اياه فرين ودري شعب ويناه كودا كان مقالة الاسعانود قدوميها او سيي تي في عالمي قاه سومال نيوز تي في وربحن كساسن كام عدا قوليس اياه شيقاي ان كام عدا قوليس اي سيبي وحدا وقاه والقشاي قداه مقالة الاسعانود iyadoo jaamacaddu ay bixiso afar kulliyad oo ka mid ah kulliyadaha ay jaamacaddu hore u sheegtay halkan waxaa idin kala hadlayaa maamulka jaamacadda gulis faracida laascaanood waxaan doonaynaa inaan bulshada soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ogeysiino magaalada laascaanood ay si xawliya uga socoto waxbarasho iyo horumar iyo isbeddel la taaban karo dabcan anigu waxaan ahaa diyaasbaro waxaan joogaa sanad baan joogaa dalka waxaan u imi xaqiiqdii markii aan arkay qeyladhaanta iyo dhibaatooyinka taagan ee deegaanka ka jira xagga waxbarashada iyo xagga horumarkaba marka waxa weeye xaqiiqiyan aad bay ii taabatay markaan deegaanka imina waan arkay deegaanku inuu yahay deegaan nabdoon hadda waxaanu furay oo furan oo shaqaynaysa oo si dhabow shaqaynaysa jaamacadda gulis faracida laascaanood waxaanu halkan ku haynaa 120 arday waxaanu hirgelinay afar kulliyadood ayaanu ka hirgelinay hadda magaalada laascaanood xaqiiqdii way badan yihiin waana tayaysan yihiin wax ilaa iyo haddeerta cabasha ah oo nooga timi populationka ama ardayda ma jirto 120 arday oo ku qanacsan yihiin dabcan waan odhan karaa way ku yaryihiin actual marka deegaanka dhinac loo eego laakiin waxa weeye insha allahu fakultiyo kale oo fara badan iyo kulliyado aan soo wadnaa way jiraan dhanka kale gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda gulis ayaa isna sheegay inay jaamacadda bixin doonto koorasyo kala duwan waxa weeye meeshan waa jaamacadda gulis laascaanood xafiiskana waa xafiiskii gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda waxaan markaa barnaamijkan jaamacaddu hadda waa shaqaynaysay muddo ayaa hadda soo furnayd casharaduna si toosa ayay u socdaan waxa weeye faculties-ka adeer baxaya waxa weeye dhammaantood way wada furmeen waxyaaba badan oo bulshada ay u baahnayd maahantii oo gobolka ka dhinaa ayay soo kordhisay jaamacaddu maxaan ku dhahdaa aan hore uga bixi jirin gobolka ama jaamacadda maaragtay aan hore meelo kale loo aadi jiray oo ardayda gobolo kale loo aadi jirtay ayaan jaamacadda ku guuleysatay inay keento barnaamijka jaamacadduna markii la keenayay wuxuu ahaa maxaa jaamacad ha la furo ama ha laygu mahayne waxaa lagu saliyay maxaa gobolka ka maqan waxaa loo baahan yahay maxaa gobolka ka dhiman saas ayaa markaa wax keentay in markaa la ururiyo baahidii gobolka ka jirtay jaamacadda laascaanood xafiiskani waxa weeye waa xafiiskii diiwaangelinta iyo academic ee jaamacadda jaamacadda waxaanu bilownay diiwaangelinteedii bishii 8-aad ee 20-kii ah waxaa la yahay 20-keedii in jaamacadda furnay 8-aad 20-keedii islamarkaana waxaanu xafladii jaamacadda furitaanka qabanay 9-aad kowdeedii xilligaas oo ahayd xilliga ardaydu ugu faraha badnaa ee jaamacadda aan diiwaangelinay jaamacadda diiwaangelinteedu waxay socotay muddo 4 maalmooda muddadii hore ee loo cayimay admishinkii jaamacadda wuxuu ku ekaa 9-aad 30-keedii waxay waxbarashadu u socotaa iminka 180-yahaas waxay jaamacaddu haysiisay kulliyado badan oo loo laga eegayay rabitaanka magacaygo ah sid ibraahin cali ahna isku xidhaha xiriiryaha jaamacadda iyo bulshada anagoo ah jaamacadda gulis faraceeda laascaanood waxaan bulshada u haynaa waxbarasho tayo leh iyo aqoon casriyeysan ugu dambeyntiina waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer laascaanood ama gobolkaba inay ka faa'iidaystaan aqoonta casriga ah ee jaamacadda gulis ay u keentay magacay hooyo nadiir axmed saalax waxaan dhigtaa jaamacadda gulis university fakultigaan dhigtaa waa mir wave waxaan rajeynayaa inaan wax badan ka faa'iidno jaamacadda horumar noo soo kordhay waaye maasha allah waan ku faraxsannahay jaamacadda gulis faraceeda magaalada laascaanood oo laga dahfuray dabayaaqadii sanadkan ayaa shacab weynaha magaalada laascaanood ay si weyn u soo dhoweeyeen
يدعو إلا يأميكا يوحكا برطان أردي آدو فرابدان موليد إسماعيل هرديجيت سومالي نيوز تيفي لاسعانات